dadka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee heebada sharafta leh walaalayaal kalmadda xun ha la joojiyo kalmadda xun waxba ma tarto xumaanay aakhira beel iyo adduunyo beel isla socday keentaa nin siyaasi oo taageeraysayna kuma caayida iyo xumaanta aad ku taageeraysayn kuma garab taagno aday ku kala tahay ma dhihin kuma dardaarmin ma rabno siyaasad noogama jirto xukun nagama jiro sharaf iyo heybad nagama jirto qof soomaali oo walaala in la aflagaadeeyo ama la caayo wax dan oon kalena iyo cidaan u dirsanay cid wakiil nooga ah ma jirto cid wakiil nooga ah ma jirto taas waxaan rabaa dadka soomaaliyeed meel kasoo joogaan kii wadayna inuu joojiyo kii maqlayna kii waday hadduu arko inuu yiraa waray adiga jooji qodobkaas waxaan rabaa inaan intaas uga baxo khayr iyo wanaag iyo horumarna waan u rajaynayaa ummadda iyo nabad iyo qalbigooda ilaahay inuu burcad isu mariyo meel kastoo ay joogaanba dadka faraqooda laysku xiri karay qalbigooda laysku xiraa ilaahayaan sheegay qur-aankiisa ku sheegay in uu dadka qalbigooda isugu xiray waagii maxaan ku ihahaa dadka qalbigooda uu kala tegay ee diinteennuna ay imaanaysay haddana ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkeena quluubtooda inuu isku xiro dadkeena quluubtooda inuu soo duuyo ducadii ahayd ee baggeena burcad allah isu mariyo ayaan muxuu kusoo gabagabaynaya taas waa intaas qodobka labaad ean rabo u yahay qori iyo rasaas sideedaba yaamba ma ah yaamba beer lagu tacba ma ahan go-aana dowladda kasoo gaartay xukuumaddaa kasoo gaartay qawaaniintay ku qorantaha qoranka ganacsi hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba yaan lagu kadsoomin yaan gurigaaga lagu soo kaydsan yaan baabuurkaaga lagu qaadin adigu ha ka shaqaynin hadhow malamala iyo muxuu ahay habartay habartay waxba taramayso gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro waaranay maxkamadda kasoo goosana waa lagugu soo galaa cawada sagaal saac waa lagugu soo gala sharafaan lahay waan lay sharaf jibi iyo anig gurigayga la baray sharaf ma liid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysta